darteed ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo soomaali weyn oo dhanna in uu maaragtay samri iyo iimaan ka siiyo. Marxumaddaasi waxay ahayd runtii dadka qaar ninba sibuu u yaqaan nolosheedii waxay ku soo qaadatay qof walba garanaya. waxa ugu dambeeyey iyo runtii ilaa iyo 23-ka aan ku jirnay maaragtay runtii burburka iyo xasuuqa faraha badan ee Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba kaga socday kaalinta ay ka qaadatay. marka runtii insha Allahu ta'ala dee waxaan leenahay antum shuhadaa'ullahi fil ard. waana waxaan dhihi karaa anigu dareenkayga markaan idiin cabbiro ee marxumaddaasi ku quman ama ku aadan waxay ahayd weliba qofka rag iyo dumar inta hadda nool oo weliba marxaladahan dabarjabkan ku yimid Soomaaliya dhinac walba leh waa gabadha keliya ku dhiiranaysay ma aha laba gobol ee Soomaaliya oo xur ahaa oo waqooyi iyo Soomaaliya loogu yeeri jiray baa hadda isdiidan oo kala maqan oo isu imaan keliya ma ahayn goboladan faraha badan iyo calamadan laga taagay. waxay in badan tacbiir iyo maaragtay dareen fog ay ka bixinaysay in badan ay ku riyoonaysay weliba hadalladeedii aan ku riyoonayaa bay dhihi jirtay Soomaali weyn in maalin ay isu timaado da'yarta iyo dadka marka ay la kulantayna waxay ku dhiirigelin jirtay in aan la isdhiibin oo la quuso naxariista Ilaahay. marka taa waa ugu qireynaa in marxumada ay ahayd marxumad qaran, ay ahayd marxumad weliba dadka dareen kale runtii oo hadba meesha dulmiga ka socday u aragtana erey iyo wixii xikmad Ilaahay siiyay in maartay ku cabiri jirtay. qofku waa gafi karaa malihin saado ma giftay ahayd malihin wixii ka khaldamay intay nooleed oo carabkeedii iyo wax walba uga khaldamayna Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay maartay inuu dambi dhaaf maartay siiyo. marka Ilaahay uu jannay baan leenahay. midda kale de waa arrinta tiiraanyada leh baan u nimid. waxaan leenahay insha Allahu ta'ala oo halkan aan raacinaya oo ku quman xerada iyo xeendaabka markii ugu dambeysay Saada Cali ay ka tirsanayd oo ah inay ahayd tirada 207-ka dowladda u soo maray kutubka Ilaahayna martay xilka inay u qaadaan ee ahaa xildhibaanadii inay ka mid ahayd oo runtii in badan xitaa dareenkeedii ay ku cabiraysay ee ay ka mid ahayd inay lahayd waxaasaad u dhaarateen oo kutub Alle iyo Qur'aan aad u marteen ha laga dhabeeyo. marka intii kale ayada ka horreysay ee arrinta iyo siyaasadaha iyo gacanta qarsoon dishayna waxaan leenahay iyaguna maartay naxariistii janno Ilaahay inuu siiyo. inta ka dambeysay ee hadda gudoomiyaha halkan uu ka tiriyeyna waa dad muwaadiniin ah, weliba dad si gaara uga tilmaaman bulshada bay ahaayeen. marka runtii haddana waan idiin sheegayaa maanta waa baroor diiqaynaa oo Saada Cali iyo maaragtay raggii kale ee ay runtii xilka wada qaadeen oo maaragtay ay u dhaarteen in masiibadan iyo dhibaatadan Soomaaliya ku habsatay inay ka saaraan ayagoo dhanna waxaad ogtihiin inay dil toogasho ku wada xukumay yihiin oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. marka waxaan leenahay inta nool ee hadda nool ee ku xisaabtamaya maalin walba marka guryahoodii ay ka tagayaan oo caruurtoodii dhunkanaya ay leeyihiin ma ogin inaan galabtii ku soo noqon doono, horto nafi ma ogaato halka ay ku dhimanayso. wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gaddan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuud, nafi ma ogaato biri waxay kasbanayso, nafi ma ogaato halka ay ku dhimanayso. horta qof walba ajasha maalintaa loo qoray aan loo dhaafsiinay dibna loogu dhigaynin, horta taasi waa qof inteenaan markaan islaan iyo iimaan kale naga helay baan taa qaadanay ogaada. laakiin haddana runtii qofka bani aadamka waxyaabaha masiibooyinka qaabkay u dhacayaan haddii nolosha sidaa u socotaan waxba laga bedelin inay sidaa ahaato ummaddu ay ku laadaanna waxba iskama bedelayaan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan runtii u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan oo halkan waxaa la yidhaahdaa noo abaabulay, kuwaas oo ujeedada ay tahay inaan u tacsiyeeno gabar Soomaaliyeed oo qaali ahayd kana mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya, taariikh dheerna ku lahayd ummadda Soomaaliyeed. haddaan reer Columbus inaanu nidhaahno inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. annaga bini aadam baan nahay, qof walba oo bini aadamna waa dhimanaya. waqti baan qof walbaaba leeyahay, waxaan aaminsanahay waqtigeedii in Saado ay Ilaahay maxaa la yidhaahdaa uu yiri
ساعدنا ما صهر مريه ساعدنا ما دوا مريه إن وقت هذا كل ما تي رنتينا ودباتو يو تراجتي يوم هذا تذكر سوماليات حيثتا إن لقلا يو دتك أو أه إندها هذا أهان الله متقن مديمات إيه متقامات بق كل جنوا إنه أجن هيساد واحد أحد runtii markaan hayaalaha calaamadahan ku xusuusto wax ka mid ah dadka Soomaalida ee boqol masawir baache ka soo baxday maskaxdooda laakiin ku ugu dambeeyay magaaladan baan wada joognay oo dhowr xafladood ka qayb galay intaasna waxay hoonayd calanka Soomaaliyeed bay hoonayd anaga oo ummad Soomaaliyeed maanta calamo la sameystay iyo gobolooyin hadana mar walba aan arkay waxa madaxa ugu xirnaa calanka Soomaaliyeed oo symbol u ah maxaa la yiraahdaa midnimadeenna iyo wada jirka Soomaaliyeed waxaa kale oo saado aan ku xusuustaa xitaa dadka Soomaaliyeed oo ama gobnimadoon ha ahaadeen ama wax kastaba ha ahaadeen qof walba taagan oo mar walba danta danyarta danteeda mataqaana ka hadashabay ahayd allahna u naxariisto caaway waqtigeedii bay heshay ma ahan qofka kaliya oo la dilay dadka Soomaalida waxay u qabaan saado kaliya in laga dilay maanta intaan soo socday baan waxaan xusuustay inta qof oo Soomaali oo macna leh oo la dilay waxaan xusuustaa afar general mise shan general oo Soomaali oo la toogtay oo ugu horeeyay nin la dhigay Yusuf Talan oo general ahaa oo waagii dawladda Soomaaliya jirtay ahaan jiray ninkii u qaabilsanaa operationka iyo strategy-da ciidanka Soomaalida waxaa ku xigay oo la dilay nin kale oo general oo la dhigay Maxamed Cabdi oo asaguna general ahaa oo mar gudoomiye gobolka noqday Jowhar waxaa kaloo la dilay nin la dhigay General Jilow oo dadka Soomaalida ay yaqaanaan oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaan jiray waqtigii dawladdi waxaa la dilay nin kale oo waa daawataane muusikada ciidamada Soomaalida ee maxaa la yiraahdaa markii la marayay Bambiga Soomaalida ahaan jiray Kaahiye la dhigay jiray baa la dilay oo waxaa la dilay dad wariyaal oo waxaa la dilay nin Yahya la yiraahdo oo ka shaqeyn jiray hay'ad la dhigi jiray CRD oo hay'ad nabadda ka shaqeysa Soomaaliya waxaa la dilay ugu yaraan 57 journalist oo Soomaaliyeed baa la dilay dadkuna marka aysan runtii ama waayo aragnimo lahayn ama aysan enough intelligence aysan lahayn iyaga inta dhexdooda dhibaato laga dhexrida waxaa la yahay meeshaas waxba sameeyay ama waxba sameeyay ama reer hebel baa sameeyay waxaa laga yaabaa gacan daahsoon oo khatar ah inay ka dambayso waxaan oo leenaysa dadka Soomaaliyeed oo wax garadka ah ayna ugu soo gabanayso liidashada dadka Soomaaliyeed awood u yeelan waayay in ay iyagu walaalaha is afgartaan oo dawladnimadoodii iyo nidaamkoodii ay dib u soo ceshadaan marka nin walba marmarsiin u helaya nin buu dilaya wuxuu leeyahay reer hebel baa ka dilay hebel baa ka dilay reer hebel baa ka dilay hadhowdeena reer hebel bay ku duulayaan marka mana ahaan doonto kuma ekaan doono nin la hayd baa la dilay aan hilmaamay oo baarlamaan ka tirsanaa asbuucyo ka hor wuxuu ahaan jiray wasiirka hore Gaashaandhig wuxuu ahaan jiray Soomaali Cali Samatar waa taqaanan xoghayn ahaan jiray waxaa la dilay nin kale oo baarlamaan ka tirsanaa oo Soomaalinimo ka hadlay oo Faisal yiraahdo shalay waxaa la dilay nin kale la dilay oo baarlamaan ka tirsanaa oo Deerow la yiraahdo deer ugu hore baa la dilay oo baarlamaanka Soomaaliya madaxda ka ahaa baarlamaanka uu ahaan jiray yaa marka inaga dhimanaya waxa inaga dhimanaya dadkeena qiimaha lahaa maxay ku dhimanayaan caasimadeenni yaa leenaya ma naqaano caruurteena qoryaha wadataa ayay u dagaalamaysaa ma naqaano yaa isku kaaya leenaya ma naqaano waxaan u baahanahay marka haddaynu nahay dadka Soomaalida inaan mar walbaba annaga farta isku fiiqna haddii dhibaatadan sii socotana maalin walba oo ilaahay qoraxda soo bixiyana waxaa dhinta weeraan konton wiil oo Soomaali ha dhimata ama ha ku dhinteen dhinacyagoo afduuban ha dhinteen ama ku la qarxinaya ha noqdo ama ku la leeyahay waa la tooganayaa ha la noqdo waxa weeyaan meeshan waxaa ka socota in konton sano ka bacdi wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed inuusan noolaanin oo ay baaba'aan waxaan marka ka codsanaynaa taasi baan u direynaa anagu reerkii iyo qoyskii ay ka geeriyootay saada waxaan taasi u direynaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo ay saada ka mid ahayd waxaan taasi u direynaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii ka naxday in badan ka naxday
إلهينا نهاريستي كان نهسيو أيضا إيو إنتي أنا هذا مقعدو هذا الشيء جاي ينكلبا رنتي ويهبونان لهيد دولة الصوماليدو إن يدرينتو أو أي أود ويعشان ما ده الصوماليدو إن يقرتان إدا الله ينسى ماشان تاريخ بين نولان هاي عدو توقتا عبا أمد الصوماليدو اللي هذا دل دولة بار ودل كان إن يقعتان وحي ربان إن نخلا دهدقان قدب سوكي وحي ربان إن دادك ولالها أو استعال خلقائبيان وحي ربان إن نان دولة ولغان نقن وإن أقنا وحينا صومري دولة بين لهين دولة دي با لحدي مركي دولة دي لحدي دولة دي إتوبيا كتاليسة إي تبها دي حمر قبسطة إسكو مالين باي صومالي قبسطة محال لاتن سنوضان دقال كووشر لاتن إشان سنوض دقال كووشر رأيقوا دقان محان نقود دقوين تبهد يوغاندا قبسطي عيدما ينو سو ديرت او عيدما يوغاندا وهاي تبهد بهاي كو بروندا قبسطي رواندا وهاي هاين تبهداي هاي سير اليوم عيدما ينو سو ديرت تبهد بهاي وكو نوبغو هدا غلين محل ديت بلاد دايمن هدار بهاي هاي ما هاي نو كلفي ان انو هشين وينو وهاي نو كلفي دور ريمود انو كلفتي وحيالها او بدن وها ويان قف كان قيمها له او شرفت له او وخلا غرانيانا ما مقلينو إننا قبيل بيننا من قبيل آميني يدولة آمينينا إن أما الدولة آمنته أما القبيل آمنتنا والله هنو باهن هاي ودن كاني يدد كاني إن نهشينا نو باهن خيرو هايو هدين ون هاي تعسيب عن عاو ديرينا هدنا فرين بان ديرينا فرين تان ديرينا وحوي إلهي مدينا إنو إسو كانو دولة نمدين نوسو عليو هدين نهيلين oo aanan iskaashan oo anagu aanan Soomaali noqono laba mid kood isku helimayno ina iraada reer hebel baanahay hadana inaan dawladnimo iyo sharaf doono isku helimayno waa inaan midni rahna ama qabaailo aan noqono oo aanu kamid noqono qabaailadaas geeska Afrika ku nool ama dawlad aan noqono oo aan barano sida la isu xukumo hadaan isu xukun imaan oo aan isu xukunka la aqbalin oo qof kasta oo Soomaali ah madax weynimaada aanu la dirro aanu cayno waxa weeyaan waxba ino soconmayaan waana aragnaa maanta Soomaali ka socoto dhibaato ka socota dawlad goboleedyo aanan aqoonin iyo federaal aanan aqoonin baa lagu soo dhex tuuray runta marka laga hadlo cilmi ahaan cilmi uma naqaano weynoo baahanay inaan noqono laakiin cilmi uma lihin runti xusuus gaar markaan idin sheego in naxariista jannaalaha siyaasada Cali Warsame runti waxay isku keenbeysan umaleynaya mar magaalada Columbus ay timid xilligii ra'iisul wasaarihii in hore Abdulli ay doorashadiisa markuu ku guuleystay iyo hoggaamiyaha magaalada Columbus ay timid marka arriyo kaftan ay dhaxmaray maadaama magaalada mudashay ka timid ayaa wuxuu dhacay waxaan weydiiyay ugu tiray kulli markaas waxaan umaleynay inuu joogo Maxamed Daaro waxay ugu tiray Abdulur miyadan imaanin magaalada Muqdisho markaasaa iriday waan imaan la laakiin hoygeena darajada la wili lama furin aad meel kale ka shaan ku weeri markaasaa waxa tiri waan anaga xarxareen baasha naga si diyaarneyna kale markaasaa iriyeen saado hadda Alla ka dhigi kulli lama moogaan doona magaalada Muqdisho laakiin hadda kulli talaabo la qaadi waayidi hore sida ay hadda marka la eego farq weyn baa u dhaxeeya fanaani fara badan oo dadka gudhiisa si kale aan arkaya kuwa ka soo baxay aan arkay taa naftirkeed awl balma heli jirin marka hadda Alla ka dhigi marumaan imaan doona baan isku ogeyn ilaah baa xukumay saado inay ku dhimato magaalada Muqdisho waa waxaan aad iyo aad uga naxnay kaliya ahayd qaabka ay u dileen iyadoo geeridu marnaba qof walba uu sugayo laakiin hanaankii ula dhaqmeen ayaa aad iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan ayaa ugu xumaadeen waxaan tacsi u direynaa geeridii ku timid saada Cali Warsame oo ahayd qof qaran ee aan qof qabiil iyo qof qoys minnaba ahayn qof qaran ahayd ubadkeedii eheliyadii ay ka geeriyootay iyo Soomaaliya oo dhan xitaa aniga nafsayda tacsidaa waa isu diraya waayo qof qaali wey iga tigay weeye waxa kaliya ee maanta ay u baahan tahayna waxa weeyaan maadaama ay godku jirto ay dhimatay kitaabkeedii adduunyana la laabay keedii aakhiro ay u horyaalo ummaddu inay u ducayso in Ilaahay u fududeeyo arrimaha horyaala ee godka ay ku jirto
إن إلهي أفضل ديو إن دعاء بيروغا باهتا كي نبعانا نعيب كيسي ونبعا دي خلطكتي كي جعلانا جعيل كي وجعلا خلطكتي ندول بابا ما انتقود بكو جغتي وحي دادك كدن بيا ما انتن نوري هدي أي وحو ترساني دي هايسك سانحي وف انتي وي وف انتي دمعك هيلي يلا دغالن وحباد او قبسن اخيرا ما نيت يوم القيامه انا اديك من با دبغاس توش لو صاري قف ولي با اوغي تدين لي من هاي هدل دقن له شرف يا كرامه له مركا هبوني دو وحي تاي ان لا اسك سامحو او قفكي وحو ترسنيدو سامح وحي بو مغالا ان بنت ميال كمقاي قارب وحي لادن اسكو سياسه برنامج هي دي سياسه دي كوكارتكتي يدي تكتي هذا سياسه كان هرجيدي او اي واخ كاغا غدبرين كاتكتي هلكي اي كبخدي لمر ادو هدي اد كاونت هاي خاصي وحي ويان وشكر رقيصه وادي ابو هوسيسه وحي ويان قفكي وودينتي قفنتي ان لقد دبا شنقرا حران الى هين ما جعل امدن ما جعل وحي ويان إلى هين حريصي جناك ورابي تمري إيمان الله ينقصي وإن قتكتي سيدا إن قتكتي إننا عن بين وين كده بتجينا كهارب بينه قفول ومارين تيسو تجيه مركا إنه دعي أم باي أخنتو كصوب يشوف هذا وحن كلو دوني مليار تابتو حل دي بانا دو والله ينيا والله ينيا هذا بحي مرة ينتطوى أفر واري بذان سدحنا واري حمون حكوة كلا نقول لهم هاي ترو داري توفير صدا حكوة كلا واحد نقول لهم هاي أحلى يا الله سماء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت أنت تحصيد أسوكتي جوكتا في أوهاي هل كان إن ما أنت تحسو ودن ردمان تذكي إنك أدنتن سالو وحي أهي ما أهي القف قف كلية ما أهي سالو وحي أهي العارك رمحان سببتو أقف كل بستي ومدح أكو حرتي ومحان كل أدحد أكو حرتي وعنبور كالكتي وإصابو قبل الدلي وكو هاسي أنا قياستي وحي إلى تنين أنت عالم كسود تشيء قبي فدلي ساس إلى تا سببته صدحية طبعا رجأ أيها خرس هذا عالم كذا لسكيس قياستي أنا وحي إلى تاني أفرج طبعا كواحد سببته عالم كصدحية طبعا كسود في هذه نايا أستانتي سومالي دا أستانتي سومالي دا قف بحرتينا وقف كل إلاب إيك تهاي وادن نمدو saado ma ay ahayn hal qof iyo laba ma ahayn caalamka Soomaaliya ee ciidda uu ooyday ee intii wax garad oo dhan baa uu ooyay ee maxaan ku jiraa wixii Soomaalinimo iyo midnimo jacayl baa uu ooyay Ilaahay subxaanahu qadir ah horta waxaan uga baryay inaa jannada inuu ka waraabiyo kulli maalin bay diman lahayd maalinteedu waxay noqotay maalin khayr qabta sida Qur'aanku sheegayna waxay ku aadan tahay maalintay dhimatay Ilaahay subxaanahu qadir ah ayaa uu sheegay soo ma garanay ee waxaynu u wada qeyroonay oo u wada ooynayna waa astaanta Soomaaliya oo ehernay ninka u qoray astaanta Soomaaliya inuu god ku ridana Ilaahay waxa ka rajaynaynaa in Ilaahay soo bilbiliyo oo Ilaahay gacanta ku soo dhigo amiin soo ma garanay waan la helaya taas waa xaqiiq sababta dadka keenaya dhulka keenaya calanka keenaya midnimada Soomaaliya keenaysa sawada waxay ahay waxaan la soo koobi karin oo aan u qiyaas karin baa dad badan baa dhintay dad badan baa dhintay ee systemka loo dilayna systemka waxayna wada qireeyay waa sida saada loo dilay qof dumar iyadoo ah hooyo iyadoo ah ayaa maxaa ku ilaahday waxa Michigan inta dabada laga furay lagu dhameeyay oo waliba la eego la yiri war ma dhimato ma noosha la yiri hooyo ahay qaran bay ahay calan bay ahay ciidda ahay dhulka ahayd runtii markii aan u aan qiyaaso
هشي أنا يجي تشوكتي حرم ملاين يادت بدن الصومالي إني كتشوكتي سهذا معروف لما أنا هاي دجال لما أنا هاي لكن هو حقيقة سهرني صومالي عدل هذا ما ملك سري ولا سلاح مالي وعليه وحنو أركهاي مواد إني تهاي صومالي ربع مدين ربع السكر ربع صومالي كرني فرت هسويه بس هذا كهست صومالي سوا فرتا فرتا محيط واحد صومالي كرني تك بدن بعد التي وحالا إذا نك هذا يدنا كوري أو محيط سوق سد الود لينا ما بقى هم بعادي سوق برتن كيسي أو أسكري تاجين يه أو اللي بان جريد تاجين أو نقول بتاجين يه أي سهل الدين سهلوا أكوا يقف يحب تكون فناي ولو سوق ما واي متى ذكر الحيد ساس وكل واحد حيد أمرتي سيور بتجد متى يا يوري أنت بقول سوماليا أن شو مال أدمي مواد برونا بوها وديدي إنه كده في عيد سد السهل سوما كرامي هذا هو حنقول لنا هي متهور هي متدمع أنت اللي ما تيجي سومالي إلى هاي الحارس تجناسي وحن خلاص يجي يا قبلها سومالي يدو أم جودة شوك أم الدبت شوك ما أنت واحد نبض كتير تا كعنت نبض طبعا كتير تا سومالي كعنت قبلها سومالي يد وايو وايو كان تندلا يو وهايو تن أسيد قارس وهايو تمويل كذا تندلا يو وهايو تن أبيه تندلا يو وهايو كل كعنت نام كتير تا إن أنا ربو إن اللي تشوكان أو إن الله سيحدان أو مقرر يسوق كرينا قبل دا هدا الله الله يرعي اللي بدي ويلو قبل تندلا يجي ما قلصا إيه ما حكوا إراه داي هاي هي يظهر حيل واقلطت سو ما قرني هذا ما دام إنه ما قرني سا قبلها الصومالية كعنت النبات الصومالية قبلها الصومالية بيكو هذا وإنا إنه يدبك عنك استفسرنا وإنا إنه رجع الصومالي سكدينا رجع الصومالي بهالك أنا كيري رجع الصومالي بندلية رجع الصومالي ما قد إحنا رجع الصومالي بمقدلة سو هذا سا وإني نك أنت سبسنا أو قبلها سومالي قل يدبت بق أي نك أنت سبسنا سومالي وحيكوها دين بدادي هو يك أنت هذا ك أنت هو يديكوها رجي وكب هذا سوما قالني وحوي من نلو أي الله كبر ينا إنا من مهلا ونبات هلا أي الله سبحانه قادر على كبر ينا مجايغا وحويا فرحي عود محمد وحا كان دبال وقدريا دولة الصومالية بارلمانكا كارهان رئيس الوزراء مدحوينها دمان وحن آد وحن نهاي ما دام عن نهاي هويو هويو نرسحن لو مدلو إن ماركتي شرعي مع دالة الهور كانو وحي سادة علي دلي واي سادو وحي كتقتي هويو صوماليات ودمان سادة أنك مردو أيانو قد بيسي حتى أن هاي قرب جوكتا كارهان مقالة كولومبوس أوهايو ولي وإيه موقتا ما أن أمن سني سادة ولي دبطي كنتي صبحي أنا وجانا يجري ده one of my friend أيا تاكسي مسجي صدري سادة وجريوتي اللهم نحريستو ساكا حمر لوجودي لوحي لنا قطع يدو يتحي early morning واحد ريم يعني عن ريونا يعمل مركا وحن هلكن دمبال وقدر يا دمان دولة فدرالكا إن سيدا أي أسوق قبتين dadkii dadka dilay oo saako ugu dambeeyay saddex nin lagu dilay ee Muqdisho ee school police haa maleenina qurbo joogta inayna waxba ogeyn waa la soconaa waxa dalka ka dhacay habeen iyo maalin dawladdu waa noogu yeertaan inaan wadanka ku soo noqono markii aan aragnay sida silcaasada loo dilay runtii wadankii dabaciiga ma gelin inaan ku soo noqdo aniga oo ah hooyo carruur ku haysta wadankan Columbus Ohio een runtii waan ka samray wadankayga waxaan uga samray anigoo hami u hayo anigoo yarna ka tagay wadanka oo student ah aan ka tagay ana high school hataa ku dhameystay marka wadankayga xiisaan u qabay runtii sidii saada loo dilay wadankii waa nacay habeen iyo maalin
وحان داودا اس ان تي في وحان كلا سعودو سومالي ناشنال تي في وحان كدعا يودكا وحان اركا هبيني مالين دلن يرى لديليو تيركي ودكا وصوكي علاها او تيركا لغيني رنتي وين ديبتا هويانا هاي هوي دي لغا ديلايو عنو قاسيتي وان فيل غرين كرا وحي يدا فيل غرينيس marka waa naxdin inkastoo dawladda ay isku dayayso inay wax xaliso runtii jiilka la dilayo aad aan uga xumahay ayaga oo waxun sameeyeen aan la socono ama hadilaan naf kaleeto ama dad kaleeto aad ayaan uga xunahay dawladda way suubi kartaa sidii ubadkaas madax looga xaday ama maskaxda looga bedelay inay u bedelaan maadaama uu wadankii soo dhismay oo aan ka sugeyno jiilkii berina maamuli lahaa ay yihiin marka waxaan ku soo gabagabeynayaa in maaragtay cadaalada la keeno hooyadii qaranka qofkii dilay mana u maleynaysaa Saada Cali oo kale inay ka soo dhaxbaxayso Soomaali salaam aleykum inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan markii hore u mahadnaqayaa gabdhaha iyo wiilasha barnaamijkan quruxda badan oo taasida ah aan ugu taasiyeenayno walaasheen Allahu naxariisto Saada Cali Warsame garadii naxdinta lahayd sida kadiska ugu timid magaalada Muqdisho waxaan u maleynayaa wixii Soomaali ay ka oranaysay baryahan oo dhan iyo waxa dacwo laga yiriba intaas baan waxaan u maleynayaa inay ku filan tahay in laga tilmaamo Saado booskii ugu jirtay bulshada Soomaaliyeed heerka qaran ay ku jirtay Saado waxay ahayd fanaanimo ku bilowday laakiin waxay ahayd qof runtii qof qasta oo la kulma tilmaamay kara qarannimadeeda qaran jacaylkeeda Soomaalinimadeeda oo dhabta ah waxaad ku dareemaysaa waxa weeye ama ka arkayso waxa weeye sida aakhirkii si naxdin badan ha u dhimato laakiin qaatumada wanaagsan Ilaahay ku oofsaday baad waxaad garanaysaa in qof muumin ahayd waayo Saado anigu markii u horreysay weligeeba waxay ahayd horta markii hore fanaaniinta aan ugu jeclahay waagaa heesaha aad ku dhegeysan jiray xagga dumarka ayadan jeclaan jiray xagga raggana Xasan Aadan Samatar labadooda codkooda kama dhargo runtii Saado waxaan aad u soo barnay waagi dhawayd markaan musharax aan u noqday waxa cajiibka ahayd waxa weeye dad badan baa taageero weydiistay ama saaxiibnimo ay ugu taageeraan ama qabiil ay ugu taageeraan ama si kale ay ugu taageeraan laakiin ayada markaan weydiistay inay taageerto anoo aqoon badan u lahayn telefoon la igu baray su'aal bay weydiistay waxay tiri walaalow inaad eero haddii ay dhab ka tahay waxaad ii sheegaysaa caawa oo Ilaahay kuu og yahay wanaagga Soomaalida asaal sheegaysa ee dhab ka tahay oo ku taageeraya yacni waxa weeye waxay priority-geeda iyo number 1-keeda siinaysa waxa qaranka Soomaaliyeed ma ay siinayn shaqsi jacaylis iyo qabiil ma ay siinayn waxay siinaysay yaa Soomaali dhab ah maxaase Soomaali dhab aad u qaban kartaa waagi dhawayd markii ay garoway accident ay ku gashay baabuurka shilay 2012 kina ayaan jeclahay China and Chugi habeen baan anoo casheenayaan maqlay aad baan u naxay waxaa la soo geliyay internetka Saado Cali naxariisto kursiga ka kacay waaye markii tan waxaan ogaaday inay ahayd dhaawac ayaan dhiman Saado Saado kadib waxaan ku kulannay Muqdisho 2012-kii markii baarlamaanka ay soo gelisay waa isla joognay maalin walba maalin baa meel qado ku wada yaalnay ayadoo gacanta u duuban tahay qoortan u duuban tahay oo dhaawac ay weli kasoo gaaray garoobay ka muuqda hilib badanna waa koray markaas aad baan u sheekaysan jirnay waxaa mar walba Saado qof kastoo la kulmaa uu ku tilmaamay waxa weeye wadaninimada iyo daljacaylka inay Soomaali oo mid oo calankaas buluuga xambaarsan inay mar aragto dreamka uu qofkaas qof kasta uu lahaan karo waxa weeye waa fayl aan kala gidsan kara laakiin Saado dreamkeedu wuxuu ahaa inay Soomaali calankeeda mar dib u qabsato dowladnimada dhabta u soo ceshato marka qof noocaas ah baa runtii waxaa naga dilay dad Soomaali naceeb ah dad aan dowladnimo rabin dad aan maarag dad u naxayn
وواحد لو قتل ماما ما أنت كلمة لو قتل ماما كل أنا قرناه ترك النوع عصا ما نقول بنحيد اللي ينسي هذا نوديش يقول رجيت المامين أورن كره سومالي مير بيوستاجيا بيدليان واحد دلنا لما قرناه سادو حنكره كلنا الله ونحرسته ما نقول إذا مركي 2013 كي last year حفلة بنتلان لو قبلني هلك أيضا أرجع مركه وري قدام بي يمركن وكله قد سنا قفتي أو دلوبتي أو مركز الله كفته محار ورساد محد عاير ما باباي حمر يوم عرفتي أنت في عند بق أنت يوم عرفت أتكون ده أتكون ده وهلو كبرنا يبرت وكاس ورد عليه مركز يتر ها مركز يقولي دكت أنت ماذا يبص ودوب اسمع يتر هي بقديني نادر بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا راجعون بالمكرورينا هلكم حن تعسي تيرانية وقتريا سعد على ورسمة أنا أقولها لي مجا مجانا ذا كولومبوس هلا إن هاي إلى هاي جنة دي بتو سا أكوارابيو تاو هاي رعدا وحن ودريا نمك تشوجا فدرالكا سعد دي هرت وحي هذا اللي ودوي هاي دفن هذه دفترال بهيد سعد وحل الدلي حلي لبادي دهر نماء كبعد إن ديسمبر يرلو دلي iyada oo lagu nidilay makan mukarrama oo loo wada ogyahay sida amaanka uu yahay marka waxaan u aragnaa in si bareer ah loo dilay loo soo adeegsaday cid ka soo shaqeysay ba marka waxaan leenahay dadkii dilay xumada sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabto loona keeno cadaaladda wax kasta oo laga sameeyo muddo waxa lagu eedeeyaa qolada afka duuban marka waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsaha badan loo keeno gabadha wixii dilay aan in la yiraahdo waxba dilay aan maska madaxa laga dilaa madaxina wuxuu yaala madaxtooyada dabadeena waxay taala bakaara marka taasi wax soconaya ma aha sida ugu dhaqsaha badan waa in loo keenaa nina bisa koriyo adiga waaye bay Soomaali jiraada marka waxaan u sheegaynaa de kulli hadii dadka la wada laayo wax garad kale laayo oo cid walba laayo de waxa soo hadhay inta madaxtooyada joogta iyaguna birin bay ku xigaan marka intaad idinku demeesho joogtaan waxaan u baahanahay in la soo qabto dadkii saada Cali Warsame ka dambeeyay wixii soo qaban qaabiyay iyo wixii gacan ku dhig laaba assalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan halkan uga direynaa tacsi caruurtii eheladii qaraabadii iyo ummada Soomaaliyeed meel kasta joogan aan uga tacsiineynaa geeridaas naxrinta leh geeridaas waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyay way naga baxday ilaahay idinkiis insha Allah ilaahay waxaan ka baryaynaa inay midaan noqoto mid ummado dhan ee runtii sida loogu wada kacayna qof walba uu ka hadlay annagana waa ku dareynaa intaas saado inkastoo ay dhimatay Allah uu naxariiste hadafkeedii ahaa inay ummada Soomaaliyeed inay midayso waxaad malaysaa hadafkii qayb ka mid ah waan gaarnay sababtoo ah meel walba ummada Soomaaliyeed way uga kacday saado meel walbana waxa looga sameeyay baroor diiq arintaas oo runtii muujinaysa sida ummada Soomaaliyeed ay uga gubatay dilka fooshaxan loo ku dhacay xilibaanada sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa xildhibaaniintii kale oo iyagana soo gaaray dilka fooshaxan lagu la kacay iyagoon waxba galabsan meel walba ummada Soomaaliyeed lagu laaynayo kulli waa ka wada xunnahay marka ilaahay waxaan uga baryaynaa kulligood naxariisii jannada inuu siiyo heladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka geeriyoodeenna iyo ummada Soomaaliyeed oo ay matalayeenna ilaahay samri iimaan ha ka siiyo hadii aan runahay bahda fanka hadda uma laysanayna indhaha indhihii runtii waa isku deedeen aad naga ridaan laakiin wali waxba naga nool waa dagaalamayna waa wadeyna inta qof yaani abwaana oo wax garan karo Soomaali uu nool yahay waan wadeyna hawshi waxaan idin kaga dhacayaa sheeko yar asbuuci ay dhimatay Allah naxariistayaan saada waxaan ka wada hadalnay xamar waxaan irsaday inaan soo baxaan rabaa waxay ugu jawaabtay war halkan waxaa ayaa ahayo heeso saddex oo aad u qaaday shabaab dadkee muqdisho jooga iyo shabaabkuna way isleedihiin marka haddii aad ciidamada qalabka sida aad ku degaysid oo aad ayagu ay damaanad ka qaadahayaan imow way ugu tiri laakiin hoteelada aan joogno waxa ku soo degin waxaa irsaada adiguba waad joogtaa warun bayta waan joogaa laakiin anaga askari waardahay waxba ila socdo at least waxbaaba amaartay oo miskiin baa tahay baa dad jecasho iska dhexgelaysa marka ku soo degdegin wali halkii baan taagnahay waa soo socdaa ma aha afka keliya inaan ku dagaalamo mar askari baan runtii u tababarnaa dalkii Soomaaliyeed oo gutay waajibkiisa gurmadka qaran yani marka waajibka qaran guto oo tababarkii maro
حاوي أسكري بنا لكن ذلك ولي شغفي عروبة قبل عقوم الشقين وحبر الشذي بلاش كهيد هي محلها صومال اللي مدي ولي ولا يقول أي الوالد وقع نفطه إنه بحيسه ماشي لو قلت له جلنا عكوب بحيس مركا أفكر وان كده قال لي هدو يلهي رأي أنت عنو الله وهذا هي هوشي شباب يعد كستو اسكو ده وما دوس صومال دينه مجاه حابسه الحمد لله وانولنا هاي وانا وضعنا هدي عنو دوانا نكو أنا قدم بياسي ودي دونه دولت بحنا كل رجالنا هنا إنا عارين تاسي محلنا أنا وحمدري من الله يعنان إنا هذا هلك هكذا هذا أحد بان رنتي أقول للسنة هاي وادري من الدول دين سنتبر بدن شيرين ومحل عيادة أفريقيا هيك وردين ولش عيدلين وأنا قرابة هاي وأنا أقنع يعني قف قصة ضمير لي ودري من كلا أود عيلة هاي دولة عن جدا إنه كوهين و هذا على يسار هن قطعي هل ردا كوهين وأقنع إني سوح بهين بركة هاس برديقة ولا يري هذا صعته الله يو وعن سيادو قلت لك لي وصدح دقيقي وحلم إذا سوعون دونتو أيان قادي دونا وأن ما هتسنتيهن Somaliland meel ay joogtaba way u qaaday inaan reer dilin ama cid gaari dilin oo qolo loo saarayo taas aad adeynaysa afarta beenijo umada Soomaaliyeed ee joogtaas aad way u tacsiideysay meel kasta baroordiiq baa looga sameeyay haday Facebook tahay haday website tahay haday television tahay malaxda qaranka malaxda wadanka malaxda maamul goboleedyada gidi meel kasto Soomaaliyeed joogto asa community ahaan iyo isku wada duuban saado waa loo tacsiiday taas marka waxay cadeynaysaa dhisaada kulli mar uun bay dhiman lahayd ummadii Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ugu duceysay meel kasto ay joogaan ba waxay muujinaysaa arintaas marka saami inay ahayd qof muslimada khayr badan shaqaystay qofku haduu khayr badan shaqaysto dad badan baa u duceeyay hadaanu khayr shaqaysanana lama ogaba wixii isaga amalkiisa ahaan buu akhri ilaahay loo hortagaya laakin qofku haduu amal wax badan shaqeysto kayd badan leeyahay ducada dadka akhri ilaahay subhanahu wa ta'ala dadkan muuminiinta muslimiinta soomaaliyeed waa ka aqbalaya saado waxa uu duceeyay intaas oo milyan oo soomaali ah uu duceeyay waxaan aaminsanahay anigu inay helo jannada tahay waxa ay markaan ka hadlay dhinaca mabaadideeda sidii dadkii ugu horeeyay oo dhinacay sheegay saado muwaadinad bay ahay
marmarka qaarkood muwaadinimada qof basi buu arki karaa. anigaga idinla hadlayaa mararka qaarkood markaan heesaheeda qaar dhegaysto aad baan saada ugu xumaan jiray mararka qaarkood. laakiin markii aan fahmay sababaha ay u qaadayso inaanay waxba ku duminayn ee ay doonayso in wax lagu toosiyo soomaaliduna ay nooc kale u fasirtay, arrintaa waa garowsaday. saado waxay ahayd qof waddada ay ku socoto aan laga leexin karin. waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan anagoo guruuba u tagnay, markaasaa kuwa dhallinyaraaba waxay ku yidhaahdeen oo markaa deegaankaa saado ay ka soo jeeday markii hore ee ay yarayd intii dambe soomaaliyeed bay ayagoo iska koonfurtahay dhinacaasa u badnayde, ayaa waxaa lagu yidhi walaalay halganka maad yaraysid, inaad joogtiin kale ma aqaan. maxamed cabditaarodo, halgankan yaree fanaanad qaran baa tahay, hawsha tan dhin dagaalkan faraha badan ee ummadda ma garanaysaay, dad badan waxay u qaadanayaan inaad tahay qof uun had iyo jeer dhaliilaha sheegaya dagaalka dhin. waxay tiri saado ma dhammaysateen? haa, maydsadii ugu timaadeen may, war kale ma wadeen may? anigu ilaa aan qarankii soomaaliya ee aan ku kacaamay ee fanaanadda u ahaa oo kale oo yimaada aan arko lagama yaaba inaan halkan ka joojiyo. acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. halkan taasi waxaan uga dirayaa fanaanadii qaranka saada cali warsame, allahu naxariisto, kullu nafsun daa'iqatul mowt, qof waliba waa dhiman lahaa. taasi halkan waxaan uga dirayaa ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadeedii, eheladeedii iyo caruurteedii. marka waxaan leeyahay inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun. hooyaalaayey, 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 hooye, hooyaalaayey, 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 hooye. subxaanow ilaahow, addoon sooman baan ahaye, sabaxiyo waxaan xalay akhriyay suuratul ikhlaase, saatirow ducadan iga ajiib, sadaqo weeyaane. saada cali ilaahow, jannada sii nimcada taalla, ka sawaabi eebbow, camiyo subuca yaasiinka. qof samaanta jecel bay ahayd oo sidiiqadahe, eebbow su'aashiyo qabriga, sahala loo dhaabsho. sunbaa la toogtiyo bishii laysa saamaxaye, allow saalixiintii ka yeel suubana raacday. allow samir caruurtiyo ka sii safi ibanuura, allow sabiyadii ay dhashana sacidoo hadhayso, allow subaxa waa beri ka yeel saacatul ijaabo. afarta saadiyo wowgayo siqadii abwandhe, sugan baroordiiqayo qarankii soomaalde, afarta nasar beebtiyo balansaaf dul cidayda. waxbayaan cirko sagalehiyo dhowrin saxal maydhe, waxbayaan sidqiya caano iyo kuu samaan tirine, waxbayaanan sacab xalay la tumay moodin samahayse. waxba saajiyuuyi waramin laga sarreeyaaye, waxbayay siyaasadiyo been igu sabaalayne, waxbayaan saxiyo laygu odhan sogordah waa yeele. sidii gabadha loo dilay haddaan saa kala caddaynin, oo aydan sumadii igu dhigin silici loo toogtay, oo aan umuuraha sirgaxan sababa loo yeelin. walle inaan saldana dhuutiyaay, walle inaan saldana dhuukiyaay lagu saboodhaynee salaamaalla, dowlad sama waddaan soo dhisanaynaaye. haddaan qarankii soomaaliyeed sidaa tan loo dhaamin, oo aydan sumcad xumada dayin suuqi xamar taalla, oo aydan sandulaynin nabad waayo lagu seexdo, oo aydan sinitarada baarlamaan sugin ammaankooda,
وإذا سودسي شرعيقا سول ولي أدودين وإذا وصل ديقين شعبيقا وإيه صارن سيري وان محاستة سيقا لاتومان سدادو ماان شاينين ولينا سلدانا دوتيا ولينا سلدانا دوكياي لغو سبورين سلام الله دولت سما ودان سودي سانينا ويالاي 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 ويالاي